dhalinyarada shabaabka sida in dhexgalo karaan bulshada runtii wasaaradda may jiraa qeyb oo la dhaho DDR program oo dhaqan celinta ah oo baydhow ka taala xaruntaas may la dhahay oo dadka waxaa ku goosatay al-shabaab dhalinyarada waxaa ku goosatay laka xanaaneyaw may jiraa process marayaan dadka oo may la dhahay dhalinyarada oo shabaabka ku goosatay marka hore markii oo yu haas dhiiban ama ciidamada hanis dhiiban ama bulshada hanis dhiiban may jiraa may hamarayna baaris oo laka shal fiiriyaw haan khatarta ah iyo haan oo daacadka ah hanis dhiibi qaab jira oo laka shal ogaado marka markii oo dhammaystaan muddo oo lix bilood oo kale iyo ka jiraayan xarunta dhaqan celinta muddadaas may waxbarasho helaayaan walalwali oo may la baray xirfadii oo ka shaqaysadaan mustaqbalka kubadda bulshada dibanka nagadaayan bulshada markii oo dibanka nagadaan xaflada la qabadee oo bulshada iyo qeybasha shil duwan iyo maamulada laka imbaad gareeyo oo liin sheegaw in iyo may la rahay hadhawaayaan dadkun oo dib may la rahay liinto koorna marka runtii dad badan oo may jira ku baxi xaruntaas oo haddii dib bulshada inka nagadi oo shaqaysada hayaan shabaabna inka nagan iyo jiraan barnaamijkaas may waa lama nooc iyo liinshal saare high risk iyo low risk iyo liinshal saare kuwa khatar ah oo false defectors noo lare dad oo been ku ata haas iyuusho been ay iyo qaar may la rahay daacad ku ata marka may screening ka soo geeyay oo baaris ka soo geeyay nabad sugidda iyo habaareen iyo waxay shal saareen dabagala ka soo geeyaan meelahaas kuhagusaas ku dhiibi walaan dhon markaas kubaad may shal saareena low risk iyo high risk la shal saareen haani khatarta ee dhaqan celinta ma la jeeyow may la jeeyay maxkamaddii dhulka saliin wareejiyay laakiin haan oo daacadda ku ata haas dhiibi yar xarunta dhaqan celinta liin gudbiyay marka halbeegadaas may aha programkaas DDR ka leeraaw faceskiya kuma data oo halbeega face koowaad oo qofka qowdowshi ah haas dhiwoshu ah face lamaad oo baaristi ah face saddexaad oo xarunti la jeeyo face afraad oo bulshadii dibanka nagadaan jaamac maxamed saalax shabeelle TV muqdisho